نور هاي حتى habeen hore markii la joogo yaa waxaa noo yimid diyaarado Kenya way nagu wareegeen dad shacab ah oo xoolaaley ah oo reer guurta oo reer baadiya yaan ahaynay habeen hore diyaarada markay noo imaadeen wayna duqeeyeen gantaalo fara badan bay nagu rideen gantaalada ayaga ahaa habeen hore adigu dhib iyo rafaad iyo xoolo carar iyo dhibaato kale waa iska jirteen laakiinse ilaahay wuu naga badbaadiyey habeenka xalaa u dambeysay haddana yay nagu soo noqdeen mar labaad ayadoo ilaaha kurina infantry ah yay ciddi soo galeen baabuurtooda wato haddii alla kurina ciddii bay dhex degeen diyaaradana ilaaha kurin yahayna yay kor hebaabayaan ayagoo ilaaha kurina laba xaba ah ciddii bay soo galeen labada nin oo hadda laga sheekeeyay bay cidda ka wateen oo riyaalna way gubeen dhibka asaga ay cidda ku dhacayna haddii waad arkaysaan hubka ilaa kureeh iyo rasaasta meesha taalana haddii waad arkaysaan meesha ay wareerka oo ilaa kureeh wax ku weerarayna ilaa kureeh hubkaas ay ugu tageen rasaasta ay ugu tageen rag asagayna way la tageen waxa la yiraahdaa Faarax Sheekh Cabdi nin waa ninkaan midna waa wiil oo adeer u yahay asagana oo ilaa kureeh asna dhalinyaro ah labaas nin way la tageen xoolihii way kala carareen hadda allaankan ciribi jaan meel ay dhigaan ma hayno dad shan ran ilaa kureeh carar ahan asna waa naga maqan yahay meel uu jirana hadda ma naqaana waxa ayagana waa dawladda Kenya rag ayaga marka la wadanayo wax la gaarsiyo oo kala ma jiraan dadka ragga asaga marka la wadanayo dad inay ay qori baadkiisa dhacayaan way sheegeen oo hadda waa warkeeda taas ah dadkii guriga kula jira cadeynteeda waan haynaa adeer waxaan ku su'aalayaa habeen hore markii siyaabaha diyaaradda ay duqeynta ingu imaanaysay tii xalay ma ahane maxaa meeshaas oo loo fadhiyo markii la duqeynayo arrintii loo fadhiyay maxay ahayd arrintii loo fadhiyay waxay ahayd arrin gabdheed xaflad aroos bay ahayd dad shacab ah oo rimiya oo xaflad aroos iskugu imaaday bay ahayd habeenka diyaaradaha meesha ay duqeynayeen